ملمهي قدن بيه مجال ده هرجيس عاصمة الصومالي لان وحا كحران حقيها الرماها قدها حسب معارض كيوعيد محمود علي سليبان رماها تاس اول شيقي انو دعوية قدميها برلمانك الصومالي لان بلسه كلانو كقبتي مجال ده هرجيسه وكشيقي انو ارنتا سيقى بيهان بكان نقضي سلامر كاسين وعافيهي هاد دباقة هركمي ده حلبان ندى قولها الدقان كدقمة ده برعو مانتقيبة كمي ده ورفدين ندى كلها اللي مجال ده برعو ايا وحي حاران كتل ما من حاريق محمود علي سلابان رماه حوقياها ارماها قدها حزب قوعيد حلبان ندى ايا وحي فارينو درين مدحوينها سومالي لان يسودو كليت اللامها شرعيقة ايوغو نوغو باقين حبسي قلقسي دايو حوقيا رماه هاد الله دي حلبان ندى وحا كمي ده هاصدة تن وين حريدي سلوسي دايا وحنو أركا إن أول شيء فشل أيكو حلاي وحنو أركا إن كدوبي برلمان كعفيي وحنو أركا إن حرقة سيهاي حرق حين يكسار أو دي لغو مقونين عيو الديمقراطية دي حسبني إنما دي مركو حوغية يهاي أرمى قدد ووسير كه أرمى قدد حسبك وعدوية مركا دي إن وسير لحنا والله إسكحنا ما وحبونا ماذا حوينا وحول الله ماذا حوينا سيدة أنك حريتي سوي سيدة وعيدي هاي ستاي سيدة وأنك أسوي حكم حريتي هاي دي وح الله روحي حريتي مشت وفنا هذه الله إسكحنا دي واردب كل حدين تاني يدمقراضية تاني وحي نبي وحي يرسى حريقة ربا وحنو أرنا حقدره وحنو أرنا تعدي وحنو أرنا إسكحنان waxaan leeyahay xurriyad isla loo sii daayo nin muwaadinab u ahaa nin mas'uul abu ahaa aragtidiisu ka hadlay waxaan leenahay sida dhaqso u badan leh ha loo sii daayo waxaan ugu hadlaynaa shifaha sharci darrada uu ku xiran yahay waayo isagoo mas'uul qarana oo soo maray lixda gobol ee Soomaaliland barasab ka soo noqday oo muddo badal u soo shaqeynayay xisbiga kulmiye oo ah nin hawlkar ah oo wax qabada maantana xisbi qaran xogayihiisa u ciid waxaanu leenahay xadhigiisa shifa sharci ah looma soo marin maxkamad lama soo marin waa la iska xiray qofka muwaadin kaana in xurriyadiisa iyo xaqiisa lagu xadgudbo maaha waxaanu leenahay waa in xuquuqdii loo soo celiya muwaadinimo waa in la soo daayo waxaanu leenahay aanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in loo soo celiyo ramaax xurriyadiisa 18ka casho wuxuu ku xiran yahay sharci darri ku xiran yahay qof muwaadina oo xuquuq wadanka ku leh oo mas'uul ahaa oo aan wax maxkamado la soo mariyaanay jirin oo aan wax hadeeba ku rooyahay oo ku xiran yahay waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay meel dhacna ay kaga tahay xuquuqda islaamka iyo xuquuqda muwaadinimadaba ay meel dhac kaga tahay oo ku xiran yahay baanu taa u aragnaa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya inuu si degdeg ah xurriyadiisa ugu soo celiyo muwaadinka iyo sharaftiisa iyo xuquuqdiisa inuu ugu soo celiyo ma ahana muwaadiniinta in meel lagaga dhaco xuquuqdooda iyo sharaftooda waayo waxa adiga ku xun baa khayrkaan ku waxa adiga ku wanaagsan baa khayrkaan ku wanaagsan waxa la madaxweyne waddanku waa dimuqraadiyad waa la hadlayaa waa la sheegayaa wixii dhalilaa waa la isu sheegayaa maaha dee in la isku xidho hadal iyo xalig joogtaa oo caga jogleyna oo adeebba ku rooyahay dee maalinba ka kursiga jooga hadduu adeegsado in xuquuqdii oo qarannimada iyo dadnimada meel uu kaga dhaco dee taasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee in adeebba ku rooyahay xuquuqdii saaka ay meesha ka lunto ay ka baxdo waa Khalid Bakayle wararka fogaan aragga xorta ee Star TV burco